Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adawda yaa dhigistaal ku soo dhawaada barnaamijkan ku eegayna taariikh nololeed fanaankii lagu dilay markaas dalka Ethiopia. Aan taariikhdiisa duu joogsano. In ka badan 80 qof ayaa ku dhintay rabshadaha dalka Ethiopia ka socda 2 maalmood ee la soo dhaafay. Kadib dilkii fanaanka ugu magacaabo Hajalu Hundaze oo u dhashay qoomiyadda Oromada. Ninkaasi oo 34 sano jiray waxa soo shaabaxay in uu ahaa shakhsi saameyn ku lahaa ururada Oromada sanadadii la soo dhaafay waxana uu sameystay dad badan oo cadaw ah inta uu ku jiray fanka wuxuu ahaa fanaan heesihiisa uu adeegsada kacdoonka ay dhigayaan dadka Oromada ee Ethiopia laba qof ayaa loo xiray dilkiisa oo la geystay xilli uu baabuur ku dhex watay magaalada Addis Ababa maalintii Isniintii balse booliska Ethiopia weli ma aysan sheegin sababta ka dambeysay dilkiisa mana jirto dad loo maxkamadeeyay dilkiisa Hajalu oo ka tagay laba caruur ah ayaa maanta oo Khamiis ah lagu aasay dalka Ethiopia waxaa la sheegayaa inuu laf dhuun gashay ku noqday dowlad loo arko inay wax badan ka bedeshay dalka Ethiopia fanaanka waxaa mar loo xiray arrimo siyaasadeed wuxuuna yaraantiisii dhaqan jiray looda Hajalu wuxuu sanadadii dambe noqday mid ka mid ah fanaaniinta caanka ee dalka Ethiopia waxaana taageerayaal badan uu ku kasbaday heesihii uu horay u qaaday oo ka koobnaa jacayl iyo siyaasad Hajalu aabihii oo u shaqeyn jiray shirkadda korontada ee magaalada Ambo wuxuu wiilkiisa ku dhiirigelin jiray inuu barto caafimaadka balse isaga dhankiisa wax niyada uma uusan haynin markii uu yaraa wuxuu aad u danayn jiray heesaha iyo muusikada waxa uu sida uu sheegay in heesaha ku dhiirigelin jirtay hooyadii marka uu xoolaha ku raaco beer ay leeyihiin oo ku taala duudka magaalada Amo ee gobolka Oromia waxaan ku heesi jiray wax walba oo niyadeeda ku soo dhaca ayuu yiri mar uu la hadlay BBC da laanta afka Oromada oo wareysi la yeelatay sanadkii 2017kii Hajalu oo ay la dhasheen 8 qof oo kale waxa uu sanadkii 1986kii ku dhashay magaalada Ambo oo qiyaas ahaan 100 kilometir dhanka galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Addis Ababa wuxuu ka soo qayb qaatay olole dadka Oromada ay ku dalbanayaan madax banaani kuwaasi oo dareemaya in cadaadis kala kulmayaan dowladihii Ethiopia soo maray oo mamnuucay kooxaha mucaaradka xabsigana u taxaabay dadkii dhaliili jiray sanadkii 2003 Hajalu oo 17 sano jira ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga sabab la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu ku hawlanaa wuxuuna xidhnaa 5 sano abiyi ayaa markuu xirnaa xabsiga uu ku booqan jiray waxaana uu ku dhiiri gelin jiray xabsiga ragga way ku adkaadaan isagoo markaasi intaasi la qaboojin uga dhigaya intii uu xabsiga ku jiray waxa uu aad u dhex galay siyaasadda waxaana uu isku dayay inuu sare u qaado fahamkiisa ku aadan taariikhda dalkaasi Ethiopia oo ay ka mid ahayd taliskii Haile Selassie sidoo kale intii uu xabsiga ku jiray wuxuu sii xoojiyay xirfadiisa fanka ma garanaynin sida heesaha loo qoro ilaa aan xabsiga galay oo aan soo bart ayuu ku sheegay wareysi uu BBC layla yeelatay sanadkii 2017kii intii uu xabsiga ku jiray wuxuu alifay 9 heesood waxaana uu kuwoogii ugu horreeyay uu soo saaray sanadkii 2009kii kadib markii uu xabsiga ka soo baxay markii uu soo saaray heesihii ugu horreeyay wuxuu noqday xidig caan ah oo ku suntan hamiga dadka Oromada balse waxa uu ku andacoon jiray inuusan ahayn siyaasi balse uu yahay fanaan wuxuuna yiri in aan hees ka sameeyo dadka ay la kulmayaan kama dhigno inaan siyaasi ahay fanaaniin iyo dad badan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda ayaa iskaga cararay dalka Ethiopia kuwaasoo miciin biday qurbaha iyo ku ka cabsi qaba in ay daliil kala kulmaan taliskii Mele Sanawi iyo ninkii ka dambeeyay Haile Mariam Dazelen balse Hajalu intaasi oo dhan wuxuu ku sugnaa gudaha Ethiopia wuxuuna dhalinyarada ugu baaqi jiray inay u istaagaan xorriyadooda mid ka mid ah heesaha uu qaado waxay ahayd jacayl waxaana uu qaaday gabar ku kalsoon dhalashadeeda iyo sida uu u doonayay inuu naftiisa u huro
heesaha kale caanka noqday uu qaaday waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo waneeye kenye uu macnaheegu tahay dhibaatada ina haysataa waxay soo bilaabantay sanadkii 2013 xilligaasi uu ku sugnaa dalka Mareykanka. Waxay noqotay heestii loogu iibsiga badnaa ee suuqa Amazonka xilligaasi. Bishii Juun ee sanadkan Hajaale wuxuu ka caraysiiyey taageerayaasha Milelic 2 oo dalka Itoobiya ka soo taliyey, waxaana uu ku eedeeyey in uu xaday fardihii ormadu ay lahayd. Heesiisu waxa ay noqdeen kuwa dadka dibadbaxyada dhigaya ay adeegsanayaan, waxaana inta badan uu caan ku ahaa heesaha uu ku kicinayo dadka ormada. Maanta oo Khamiis ayaa markaasi fanaanka lagu aasay isla dalka Itoobiya iyadii oo shalay toole loo diiday in uu loo qaado gobolka uu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Ambeelo, halkaasi oo taageerayaasha markaa ninka mucaaradka Jawaar Maxamed ay dhexda u galeen halkaas isku dhac uu ka yimiday. Halkaasi waa taariikh nololeedkii ku saabsanaa fanaanka oromada ah ee Hajaalo Hindaze.